waxaan ugu leenahay marka aad saxdo gudahaaga qofka gurigiisa nadiifiya ayaa guri kale u geli karaa. Waxaanu ka murmaynaa dibad iyo turki loo tegay iyo warba meeshanu say noqotay ayaga magaalada gebigeeda waxaad ku arkaysaa aad ugu tegaysaa matalaana Puntland, matalaana Ethiopia, caruurtii bay iga baxsatay. Warbal ummaddan dhan ee ninkii gurayay halkan hortooda fadhiyo ay la gurayaan iyaga. Caruurtii waddanka waa kan baddu liqaysa. Dadkii waxay u qaybsayeen ilaahay, waxay daatayeen ilaahay iyo Suudaan. Ilmo yar oo xadhig lagu haysto. War markaa dinankii jaamacadda kaaga soo baxay ilaa shan kar weeyo iyo iskuulka. Waa maxay waxa kala qabanaysa? Sharci baa dhintay. ubadkeenni baa dhintay oo waxna baddu liqaysaa, waxna ay taariib ku jiraan. Afarta baynusha ayay u kala baxayaan wadda Jabuuti ee furan midalita warwatan magaalada dhexdeeda baabuurtu ka qaadayso waa kuwa mujaal maraya mid joojin kari weyde wadadan Jabuuti waa kuwa maraya ninkii qaaday waa kan hor jooga ya xaafad walba nin baa ka ururinaya Hargeysa oo $20 siiyay ninkii ninkeedaba markan kaa ilaalin waayo noloshiisa. Waddan ay ubadkiisii sidaa u jabayaan waddan ma noqdo, waddan dhalinyaradiisi aana danaynayn waddan ma noqdo, aqoontiisi waddan aad ilaashanayn ma kaco. Waxa weeyaan ta ugu xume waxa weeyaan maanta haysataa warbanin wallaahi caruurta yarre intaa leeg baa taqaan ee ugu taraawalaynaa beheber u tegi doono waree kan halkan idaacadda ka guraayeen dadka wuu yaqaanay magaciisa ma dowladda garan weyday markaa ilmahay ilix shirkaa garanaya ninka dadka horee dhoofiye halkan ergoorka dushiisa laga qaadayo shamalada laga qaadaya halkan Puntland baa looga sii wadaa halkan Jabuuntiland looga sii wadaa. War waddankan waddan noqon maayo, sharci la qiimeynaya ma jiro. Wadinkii arkaayo ururkii saxafiinta laakiin mudaharaadayo iyo wixii lagu sameynayo waxaynu arkayna looyaradii, waxaynu arkayna baabuurtii waxa weeyaan meel aan qaynayn ma jirto. Caqliga loola tegaya markaa Turki iyo dowlad shisheeye gudahaagii baad aragtaa, gobol baad aragtaa, oo taabarsaab hogeenkii berber lagu soo xidhay ee xaaskiisii iyo gurigiisii caruurtii saddex habeenimanta loo dhacay sidaa weelkiisii alaabtiisii loo kala daadiyay. Ma qaranna baa taasu qofka mas-uulka haddaad dembi ku hayso tag warqad u geeyay kaale xabiiska saabigaa rabaa ma qofbaa sharciga ka weyn waa hadduu jiro kaadii kale waa tuugaa soo dhacaya waree reer dhan ubad caruur xaas ayaa quri loola gelaya isagaa dhaxdo faraashkoodiisaa loogu kala tuuraya. Waxa weeyaan waa karaamadii ummadda halkaa maraysa. Dadkuna waxay leeyihin cidan meesha ma joogto cidan ma fadhido waree caqliga meesha yaalana waxaanu arkaynaa ee ka dambeeya. Waxaan leeyahay ummaddan waxay isku noqoto wallaahi inaan haddii Turki la geeyana wixii hore dhacay wax ka xume oo 100 sano dambe dhibteedu ku hayso ayaa iman doontay ha ka tashadan dadkalo. Waxbay goosteen wixii ha ilaashadeen ha ku socdeen, hadday ku socon waayeen iyagii ubadkooda ayaanu dhamin doonaa intay qaraarkeedu ku gaadhay xumaanteeda. Shalaa Hargeysa dhulka la simantay. Anigu hadday ummaddu goosatay in Soomaaliya ay tagto iyadaa xoro ah cid ka joojin kartaa ma jirto. Hadday goonniisu taagaysana iyadaa xoro ah. Laakiin waxaan leeyahay waa ruuxii ummaddu ku heshiisay goosatay ee qoraa baarlamaan baan geyn karin, labada golaan geyn karin, two seal baa laga diiday, foodad weynaa lagu xidhay, foodad weyna qof waliba codkiisa inuu ku dhufo wuxuu doonayaa ay ka muuqdaa. Waa diin inagu ogaato taa keliya meel lagu tegi karaa. Socon mayso waan iska dhaqaaqayaa, socon mayso cidna ogeysiin maayo waxaan odhanayaa. Waxa weeyaan war haddii meel kale lagaagayay dawr tag cidaad geenaysaa ma jirtee, waynu isku qabsan doonaa wax iman doontaa halkaynu isku qabsan jirin. Yaa ninkii tegayo tag, ninkii baxayona bax. Waxaan leeyahay war wax badan baa inaga xun. Kunisiishanka saaboa dowladnimadii baa luntay, wax baabaayay wadatashigii, ummadnimadii baa baabaaday. Waxaan leeyahay
تن ميد كرات حول عوك التاريخ مدوين صومري ميسو ايانا او قبا هدين لحقاتي ويننا ميالك سيحن بيتك دلتا ايو حقا عمو واكب عارب